KNN. Doing a cool car the law and go on come so sarne anaga yo husbe kulmiye and sidoo ku yimi doorashadeenu qiimaha maanta la leedahay dalkeena waxa ogaataa waxa ogtahay doorashooyinkeenu dib aad ugu dhaceen waxaynu adduunku lama arag and hay'ad amba gola terms leh oo mulku waqtigiisu dhamaado iska kororsada adduunka ma jiro waxa inaga yara koobi gareeyay berdhoweyta congo meel kale ka dhacda ma jirto waxa weeye shan sano magnaa inuu ka baxa meesha waqtigii dhamaada maanta dalkeena waxa weeye markii u horreysay aan aragno inay gacan shisheeye soo gashay shakhsiyaad reer soomaalilana gacan shisheeye ayaa ku jirta doorashada maanta haddii dib u dhacdo dalkeena wuxuu gelayaa mugdi adduunka waxaan ku noqona waxaan jirin si awgeed abiil badan baa yimi fariimo badan baa noo yimi asxaabta u tihi madaxweynaha u yimi waa ogtihiin ingiriisku waa yimi waxaa yimi maganaysa ninka euda madax ka austreliya 20 waddan ka ah ka wakiilaa yimi mareykanka safiirka mareykanka cusub heder somas magacaabay oo iman doona haddii alayaa bishan aakhirkeeda waa soo hadlay su-aasha lna weydiiyey la weydiiyey madaxweyne waxa weeye doorashadii ma qabanaysaa yes or no doorashadaasi maanta waxay ku taalaa dadka waxaan usheegay shacabka reer somaliland waa somaliland jiritaankee iyo jirita la-aanteedi waa maanta weye saa awgeed geed sariya good horta waxaan u furnay in arrintaa la dhameeyo la adress gareeyo conseynkii wareegu ka muujiyey xisbiga wadani commissionka madaxweynuhu wuxuu noogu yeedhay anagii cabdiraxmaan noo yeedhay bishii maarj 16-keedii inoo yeedhay waxaynu ku heshiinay saddexdiyadu in doorashadii la qabta 2019-ka maarj la qabta bishaa bisheeda waxaanu ku heshiinay inay guddi la sameeyo saddex geesood ah oo min shan qofa 19-kii bisha maarj ayaanu soo magacaawnay guddiyadii shanta qof ahaa waxaanu ka dhignay gogasha akademiyada arrimaha damcan inu fadhiisano ballantii aan qabsanay akademiyada 22-kii bisha saddex maalmood ka bacdi ayaa kulmiga fadhiistay waddani fadhiistay waxaan loo joogin buu keenay wuxuu keenay commissionkaas hale kale eriyo kuma kalsoonin in doorasho qabtay anigoo fadhiya hodheelka mansuur ayaa la iyimi waxsaasuu yidhi wadani maxaa ka leeday waxaanu maan dhegaysa aduu sidaa yidhi qof buu kuleeyda qofkiisa hala baxo anagoo inta kale wafka ka soonay halkaasaa ay ku wada joogtatay wadahadaladii saddex xusibaha sidaasaa lagu kala tegey xajkii baa la qabtay xajkii markaan soo noqonay ayaa haddana aan dib isku nimi markaa dambe la isku yimi waxaanu fadhiisanaa anigiiyo cabdiraxmaan waxaanu gaar isku helay bishii sebtembar ayaanu selay waxaanu ku heshiinay in arrintii dib loo nooleeyo madaxweynaha ayaa markaa casuumad noo sameeyey casuumaddii markuu noo sameeyey ee saddex xusbi isku wada yimaadeen aynu madaxweyne la kulanay bishii sebtembar waxaanu ku heshiinay in hadaladii lasoo celiyo madaxweynahana aynu 23-ka bisha la qadayno guddoomiyaha iyo 22 qof la socda guddiyadii in lasoo celiyo oo milix qofa sidaas baan ku heshiinay markay carkaa mariso waxaa la fadhiistay guddidii u horreysay ee saddexda xusbi ayaan ku fadhiisanay bisha 18-keedii sebtembar intaanu fadhiisan laba jeer baanu gaar isku helay anagii cabdiraxmaan iyo xirsi mar ah iyo anagii cabdiraxmaan oo keliya mar ah waxaanu ku heshiinay maadaama arrintoodu ahayd laba qodob ahaa hala kale eriyo
commissionka iyo sagaal laga dhigo aynu wax isweydaarsano oo qolada waxaan ka soo dhameynay in sagaal laga dhige oo weligii aan doon jirnay in guddida sagaal laga dhige markaan kulmayo ciidaha mucaaradka idinkuna ka taga kala eriga ku soo hawlgalaan yidhi markaan shirkii fadhiisanay waan isku dhegaysanay annagu ciidahan markay istafjafeen ayaan soo dhex galnay waxaan war wax yeelisaan soo caynka maaha waxaan u soo dhiginaa war idinkuna joojiya kala dirka war idinkuna sagaalka oo galaada oo isku soo noqon kulmiyo waa tibaalid siyaasadan hadalkii ku xidhnay anigaa kulmiya markaa noo yeedhay haye madaxweynihii ma u tagteen haa labadii ma ku darteen maya bay idhahay arrintaas sharci ma u baahna sharci baa u baahan tahay waxaan wax lala shirtegay maaha isku noqda way isku noqdeen laba maalmood kabacdi baa noo yeedhay haye iyo warama halkii baanu taaganay dee nabadgelyaan hadalkii taagantiin waddanaan u waramanahay waddanaan halkan ugu yeedhnay war nimankii saasay yeela maxaanu yeella ma hadalla cabdiraxmaan baa yidhi markaan imankii isku soo soconay ayuu in cabdideer ayla soo hadlay wuxuu yidhi salaasada haynoo ahaatay saddex xusbiba halka garen hotel macaynkaasa dee meel waxba iska bedelay waaday salaasadii baanu tagnay salaasadii markaan tagnay saddexdii xusbi halka hodheelka halkii bay taagan yihiin waar inaga soo saara waan work out baan sameyn waxaa naga dambeeyey waddani in yarka ba labaatan ayay soo noqdeen halkaasaa dagaalku ku bilaabmay aniga muusaakan ku kala tagnay halkaasay ahayd wixii ka dambeeyey dee halkan isla marinay dawadii ka ogaa waxay ninka laba sagaal laba toddoba alaga dhigo ninka maanta diido dalka dantka ay tahay oo la ficiltamayo magaasa nin banaan iska jooga anigu halkaasaanu ku kala tagnay madaxweyne muuse intaa u dhexaysa waqtiga cabdiraxmaan laba jeer bay gaar isku arkeen allahu yaclam waxay ku wada hadleen qaar waxay leeyihiin waxbay ku heshiiyeen laakiin waa la yidhi waa nabca kelmadaa waa la yidhi laakiin is arkay anagu markii halkaa martay haddana waxaanu ka seexan kara weynay yacni deadlockaas oo doorasho dib u dhacdaa dhibaatada dalka geli doonta aanu ka seebsan weynay madaxweyneyaashii ku-xigeenkii baanu la hadalay oona war ka kaca meesha way dadaaleen madaxweyneyaasha saddexdii madaxweyne ku-xigeen haddana waxay is-abaabulay qolooyin kale oo la baxay dadka madaxa bannaan oo booba iyo ka mid yihiin magaraansaaye ismaan fadal sons of bayda quradeedu dadaashay akademiyada boardka ayaa iyo akademiyada dadaashay afartaa qoola dadaalay madaxweyne ayaa laga soo qabtay balla madaxweyneha markaan u tagnay 16-kii bisha waa aragteen taswiiraha anigu maan salaamin daano salaam nagamay dhexeen dee markuu yaan salaam waxaan warshaqa inaga dhexeysa ka fadhiistay madaxweyne ku yidhi cadare waa ku isi dhudhukeen waa aragteen daanaan principal baan lahay qof waxaan iskuga hor nimaada waxa waa danta qaran weligii dan shaksiyad qof iskama horima danta qaran isfahmi wey waxba iskuma nihin walaa abti walaa ilmader waxaanu halka ka soo saarnay warqad aanu leenahay guddiyada inaa la soo celiyo 2019-kana inay dhacdo doorashadu saddexda xusbo ku heshiiyey waa 16-kii bisha guddiyadiibaa cirar markaa waa dhoofay guddiyadiibaa markaa fadhiistay anna maan tegin fadhiyadaas timetable bay soo sameeyeen ilaa 23-ka January lasoo afjaraa ee waxyaalaha hortaagan doorashada cabdiqaadir jirde wuxuu soo jeediyey ha lagu daro qodob ah yaana kala kicin way xanaaqn qoleed kale socotay maya maxaa la kala kaca war danta qaranka waxaana soo jeeday in haddaynu fahmi weyno isfahmi weyno in la keeno guddiga dhexdhexaada iyadina way diideen marka go-aanta inaan la kala kaco cirana waa baxay anna maan tegin 28-kii bisha ayaa mee 30-kii bisha sabtidii ayaa ishelay cirina soo noqday
anaguna ka qayb galay fadhigii. Waa markii fadhigii afraad, saddex gaar bay u fadhiisan oo bilaa guddoomiyeyaasha. Intaa ka hor anaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdinaasir waan wada shirnay. Cabdina wuxuu nagu yidhi cida ku hawlgala, ku hawlgala in lagu qasbo inay sagaal ka dhigaan. Marka anaguna taayadii waa laalina. Taas baan ku qaalay. markaanu axaddii isku nimi, Cabdiraxmaan waa noo yimi annagoo meel fadhnay reer wicitaan shirka la gelin. markay igu soo shireen iyo nagu soo leexday, waxay noo tala baanu nidhi haddayna ammaanta heshiin weyno inaan idhaa arbacada gogasha ha dhigo madaxweynuhu oo aynu level kor u qaadno. waa tay buu yidhi. meeshii markaan nimi Cabdiraxmaan uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka yidhi hadalku way noo furayay Cabdiraxmaan dee doon inuu hadlo ayuu baa yidhi anaga waxay noo hadlaya laba qof xuseen caydiidiyo iyo daamir. markaas signalka waa garanay. halkaas waxay yidhaaheen anagu ma ogelin tale waxaan gaadhnay magaalada xisbiyaha weeye la hadli maayo. waxaa hadlay Cabdicasiis, Cabdicasiisna waa hadlay, waxaa hadlay yidhiisna madaxweynaha siyaalo loolama imantii hore wuu diiday sagaal in laga dhigo, siyaalana waa lagaga boqol lama iman, madaxweyne waa qasbisaan, waa u tashateen. anigii dhexdhexaadka ah ayuu uga dhigay si haddana anugu madaxweyne jiq baa ku siinaysaan warda aniga naga joojo magaasaanu yahay anugu adyarna waxaanu dhexdhexaada maxaad Cabdicasiis halkaa baanu nayda anugu haddii aynu arrintaasi doorasha dhici weydo anu shacabkaan la hadlay ama war meesha waxba laydku haye yaa waa dad isku jeeda eh yaa dee taa ogaada dan umad iyo dan shac laga hadli maayo. arbacadan anba nooga keena war madaxweynihiini anba noo geeya Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ma yaalla noo geeyna madaxweynaha halkaa lagu soo celiyo sibanigatig arbacadii baa tibishdamoj wax ku soo dhaca ilaahay subxaanahu watacaala raxmad baa kusoo degto. waxay nagu yidhaaheen madaxweynihii uu nala soo qaatay in laga dhigo kuma jira. hore waanu shaxanay anugu haddaana diidaan reer kulmiyo bilaanbiiga wadana raacina oo ah qas iyo mudaharaad in la sameeyo dalkoreeanugusoo dhaweynn ciddiina raacda nimankii hadda wadani mala wax islaan ogolaan maayo muuso waa diideen. haddaba weli maynu kala tenayaan la hadli maanayn hadal inaga jooji dawa kii hadlay xuseen cayd wax doona ku hadlay annagana aflagaadiyey katra wuu qaldantay markaa waa qaldantay wuxuu kuleeyahay waa noo soo tashateen iyagoo ma reer ahaan noo eegayo weliba wadani kulmiye markaa xusbigu waqti xusbigu waxa weeye qof xusbigu wuxuu leeyahay mowqif. intaasaan soo jirna xusbigu mar kasta wixii danta qaranta aynu saarnay. haddaba waxaan marka leeyahay shacabka reer Soomaaliya waxaan leeyahay war maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay doorasho war wax 28 xildhibaan iyo intaasoo meeyar oo inaga cuna yacni mushaar qaata oo cashuurta laydka soo qaada qaata oo wax alle wax aynoo qabta aan jirin oon sharci ku fadhiyin miyaa loo danaya mise dalkaa loo danaya. waxaan leenahay adeeryaal maanta dalka iyo dalka laga naxo doorashada qofta diida maanta ee sortaaga waa qof doonaya Soomaaliya inay kufto oo tacab khasaare nagu dhaco. ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay ee geri way xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasha dhicin way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. shacbigan Soomaaliland ee intaas resilientka ah ee soo adkaystay in maanta tacab khasaar lagu rido inaga gudaheena la isku keen jabiya waxaan ka fool xumo. waxaan ka codsanayaa guurtida weligeed guurtida lagu baxsan jiray maxaa Soomaaliya na dhaafiyey waxayna dhaafiyeen ka ficnay guurti bay guurtida. maanta waxaa leenahay xilkeena qaata kala doorta 28-ka ah baarlamaanteeriyanka ah een sharci ku fadhiyen
ee halkaa iska fadhiya meelay laga soo doortay aan tegin oo asxaabtii soo doortay ka maqan iyo meerada gudaafada ayna dhex fadhiisay ummad ina leeyahay war waxaan maxay maal dowlad hoos lahayn ha laga tasho warqada la qoray kuma jiraan magalan saahay wakiila iyagu meelay ka jirta loo kordhiyo oo beenbeen la cuskada maba jirto deegaanku ma jirto kuwana waa sharci daro laakiin sharci daro aynu sharciyeysanaa weeye sunnihii horun baa la maraya laakiin waxaan abiil u dirinaa aan ka codsanayaa guurtida shacbigu khatiyaan buu ka taagan yahay 28 meel iska fadhiyo doorasho dib u dhacaysa ummaddana ku socon mayso annagu waxaanu haddaan nahay soomaalinad haddaan nahay faysal waraabe aanu dalkan u hiiliya ummaddan u hiiliya biyo ma haysano isbitaalada waa aragtay waa hoteela wey qaali dowladdu inay regulation soo saarto oo clinica brivateka laylaha sharcigiina intaa ka dhiga sicirkiina ayay sameyn karlaaday laydhku waa lacag biyuhu waa lacag tacliintu waa lacag guryaha waa aragtay qaaliga yihiin ummadda maxaynu dhilifar garaynaa nabadgelyaanu dhilifar garaya niyad wanaagsan iyo ixtiraaf inaad 28 halkan fadhiisa maalinta dusha naga fuulaan taa la ogolaan maayo haddii ay kordhi uu kaco oo lagu koro oo la kordhiyo soomaalinaad waxa gelaysaa mugti qofkii soomaalinaad jeclow qofkii xornimada jeclow waa in maanta loo heliya inay doorasho dhacda adduunku wuxuu leeyahay wardhiga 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 dalkeenii baa laynaga maslaxaya inaga danteenii baa laynaga maslaxaya marka waxaan leeyahay walaalayaal ilaahay waxaan jecelahay xusbiga wadanina inuu ku soo noqdo saaxada inuu ku soo noqdo gacmaha waan soo dhoweynaynaa wadajir baa weeye doorashada maanta madaxweyne maaha saddex noo ilmaadeera ayaa tartamaya oo nin kasta kala ilaalinaya uma baahno xitaa aniga agensiga uma baahni maanta ciidan dara iyaga is-ilaashanaya marka wax commission lagu marmarsooda aan sharci jirin lagu eriya waxaan ogaynaa inay tahay dadaalo loo dhigiyo oo deliberate ogaan lagu sameeyay soomaalinaad ay mugdi gasho soomaalinaad digno sida xasbana allahu nicmal wakiil baa leenaa ilaahay baa subxaanahu watacaala taladana waa taladiyadii anagaa wadana u cudbaa ka liidiga warqada qornay anagaa ka qornay anagaa arintan wadna anagu kulmiya uma shaqayno muusena maanta isku kaa xigtay hadduu tan haddii fura noqotana wax badan oo jiraa jira un ka wada shaqayn doona insha allahu tacaala.